baad dhimi barnaamijkii sheekadii dhinadan kusii dhex jirnaay wiil kale waxa uu leeyahay waxa aan muddo kusoo dhex jiray arrintan dhinada ah mararka qaarna nafteeda waxaanba ku sifeeyaa inaan ahay shaydaan kadib waa soo baraarugay ilaahay baan u toobad keenay waxaan go'aansaday inaan guursado mar kasta oo aan gabar kasta sharaf leh ama gabar kastato qiimale markii aan la heshiiyana waxaan soo xasuustaa jidkii xumaa ee aan anigu ku jiray waxaanan u daneeyaa inay iyaduna anigoo kale tahay waxaan fahan khaldan iyo fahan saxa wuxuu yahaaba ma ogiya aan ka fahmay aayaddan hadda aad adigu sheegaysa ayuu leeyahay suuqna alfaadil azani wazani laa yankuxaha ilaa zanin aw mushrika ayaan rabaa buu leeyahay aniga horta ma waxaaba ilaahay ii qoruu leeyahay maadaama aan nin zaaniga oo xun ahay inaan naag kale oo zaaniyada guursan doono aayaddaas ayaa shaki iga galay shakigaana waa igu jiraa oo wuxuu leeyahay suuqna alfaadil gabar kasta oo aan la heshiiyo waxaan soo xasuustaa xumaantii aan sameeyo waxaan israhdaa ayaduna amay tahay mid sidaad oo kaleeta u dulaysan shuuqna alfaadil maxaad igula kalanaysaa ayuu leeyahay aayaddaas maxaad iga sheegi kartaa ayuu ku leeyahay shuuqna alfaadil falay tafadal mashkuuran wamajuura alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam manhajka qur'aanka iyo waddada qur'aanka iyo towjiihinta qur'aanka haddii aanu raacno waan liibaanaynaa adduun iyo aakharaba horey waxaan usoo qarinay su-aashii hore bini aadamku gafka iyo khataa inuu ka dhaco haddaba qur'aankeennu muxuu leeyahay furqaan muxuu leeyahay kitaabku muxuu leeyahay nabi muxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay baabka toobadu inay furanta mar haddii baabka toobadda aad gasho oo aad toobad keentana alislaamu yajubu maa qablahu ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa haddaba niyad jab iyo moral jab iyo shaki iyo shubuhaad iyo shukuug iyo waxaasoo dhan qofka iimaankiisa uu daciifka yahay ayaa waqtiga iskaga dhumiya laakiin qofka muuminka ah khaladku markuu dhaco horay intuu u socdo oo kitaabka ka amar qaato oo sunnada nabiga ka amar qaato sala allahu calayhi wasalama ayuu toobad keenaa toobad run ah kadib ayuu noloshiisi ka soo qaadaa inuu xalay dhashay oo kale ka soo qaadaa oo weliba uu ku farxaa idanee qofaaba intuu dembaabo dembigiisii weli dib ugu raaxaysta laakiin adigu dembigii aad gashay ayaad ka ooyeysaa ood ka nadaamoonaysaa waxaan ku leeyahay shaytaanka iyo waswasada iska saar dadkana xumaan aynan gelin aduu ha ku tuumin oo markaa laleh gabar walba saasaan ku tuumayaa waa shaytaanki oo haddana mar labaad qof muslim ahoo beri ah oo aan waxba qabin ee kuu tusaya inuu waddada asnaga soo maray marka mar labaad buu rabaa inuu ku dambaajiyo oo uu guurkana kaa xarimo kadibna quus uu kugu rido naxariista ilaahay kugumaba dhacaysaba aada isdhahdo halkaasuu shaytaan kugu wadaaye towbadda ilaahay way furan tahaye towbadda ilaahay waa maftuuxe kolka horeba nabi iyo malaa'ig midna maadan ahayne cid ku tiri waa tahayne ma ayna jirine gafku waa kaa dhacayaaye wuuna kaa dhacaye waddadii qur'aanka iyo manhajkii waxyeynka waddadii waxyeynka intaad marto ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat xumaantii buu ilaahay wanaag kugu bedelaya xumaantii buu ilaahay wanaag kaaga dhigaya tabaaraka watacaala marka intaad iltizaam fiican la timaado oo aad salaadda ilaaliso oo aad salaadda khushuuc ku tukato ood soonka ilaaliso ood isniinta iyo khamiista si fiican u soonto ood indhahaaga xaaraanta ka laabato oo aad kitaabka qur'aanka akhriskiisa u fadhiisato oo aad taalibulcilmi aad noqoto oo aad masaajidada ku xidhanto oo saaxiib wanaagsan aad samaysato oo ilaahay muraaqabadiisa qalbigaaga aad ka buuxiso huna tawbad run a baad la timid gabar midda ugu wanaagsan baad heli biidnillaahi tabaaraka watacaala usra saciida inaad ku noolatana waan kuu rajaynayaa ama haddaad dariiqaa mari weydo shaytaanka ayaa sida kubadda kugu ciyaaraya dib usoo noqo shaytaankana iska naar waswasa shaytaaniyana iska saar tawbad run alla ima oo hore usoco ayaan ku dhihi lahaa wallahu aclam.